بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دركة أو كسو دوادة مدنة أما مروة بوغي Practice and Progress 10 كتطبات Too late The plane was late and detectives were waiting at the airport all morning. They were expecting a valuable parcel of diamonds from South Africa. A few hours earlier, someone had told the police that thieves would try to steal the diamonds. When the plane arrived, some of the detectives were waiting inside the main building while others were waiting on the airfield. Two men took the parcel off the plane and carried it into the customs house. While two detectives were keeping guard at the door, two others opened the parcel. To their surprise, the precious parcel was full of stones and sand. Too late. Aad bay u soo daahday. Too late. Aad bay u soo daahday. Casharkan waxa uu ka sheekeynayaa tenniska past continuous tennis. Waxaana sida qaasa uu noo barayaa adduunka waxaa jira gaashaanbuursi wax la yidhaahdo. Gaashaanbuurta NATO iyo gaashaanbuurta Warsaw ma maqlino adigu. Sidoo kale gaashaanbuur waa maxay waa iskaashi dad iskaashada ama ururo isu taga iyo wixii la mid ah. Sida awgeed. Tennisyada Ingiriiska iyaguna way wada shaqeeyaan laba labo ayay isu kaashadaan marka waxaan la barayaa casharkan wuxuu ku dhisan yahay past continuous tennis laakiin waxa ka dib nala bari doonaa oo casharkan wixii ka hooseeyo na bari doonaa sida laba tennis sida past continuous iyo simple press past continuous simple past iyo tennis saddexada ay u wada shaqeeyaan waa simple past oo tenniska afraad ah ee saddexada iyo past continuous oo midka afraad ah ahmiyadda buuggaana waxa weeye two men took the parcel laba nin ayaa waxa ay qaadeen shandada too late aad bay u soo daahday the plane dayuuradu ama dayaaradda was late dayuuradu way soo daahday and detectives dambibaarayaashuna were waiting waxa ay ku sugayeen at the airport airborka ama gegida ayay ku sugayeen all morning subaxii oo dhan the plane dayuuradu ama dayaaradda was late dayuuradu waa ay soo daahday and detectives dambibaarayaashuna were waiting waxa ay ku sugayeen at the airport airborka ama gegida ayay ku sugayeen all morning subaxii oo dhan airbor anagu iskama lihin airbor eregaasi waa af ingiriisi sidoo kalena waxa weeye af talyaani waxa weeye aeroporto haddaanan khaldanayn af faransiiskana waa maxay aikhboog waa aerobor af jarmalkana waa maxay flughafen haye af carabigana waa madar haddaanan khaldanayn af soomaaliga marka waa gegid laakiin dadka inta badan gegid ma isticmaalaan soomaalida aerobor iska leeyihin afkiibaa sidaas ku lumaya The plane dayuuradu was late, dayuuradu way soo daahday, and detectives dambibaarayaashuna were waiting, waxa ay ku sugayeen at the airport, gegida ayay ku sugayeen all morning, subixii oo dhan. They, nimanka iyaga ah dambibaarayaashu, were expecting, waxay rajaynayeen ama ay filanayeen a valuable parcel, boorso qiimo leh ama shandad qiimo leh. ayay filanayeen available waxa weeye qiimo leh valuable parcel waa boorsada ama shandada they dambibaarayaashaasi were expecting waxa ay rajaynayeen ama ay suganayeen ama ay filanayeen a valuable parcel shandad qiimo leh of diamonds or diamond ah from ka imaanaysa south africa dalka south africa ka imaanaysa ayay rajaynayeen A few hours saacada yar earlier ka hor a few hours earlier saacada yar ka hor someone qof ayaa had told wuxuu u sheegay the police qof ayaa wuxuu u sheegay police that thieves in tuugadu would try ay isku dayi doonaan to steal in ay xadaan the diamonds diamondka u fiirsaya meeshan waxa weeye boorsa la sugayay south africa laga sugayay
نين باو حوش راجي نيمان كده مبارياش اه سجاي ايربورك ما عن تقدر معني كسجاي ايربورك ده يورده كإيماني ساس ساوث أفريقيا بورسقي ملا دائما سجاي أي قف حوش راجي إن توجد ويسكو ده يدان تنا حده دائما كاسي سجاء the plane ده يورده was late ده يورده ويسود ده هذي and detectives دم بباريا شونا were waiting وحاء كسجايين at the airport airborka ama gagida ayay ku sugeen all morning subixii dhan they were expecting waxa ay rajaynayeen ama ay filanayeen a valuable parcel shandad qiimo leh of diamonds or diamond ah from south africa ee south africa kasoo ka imaanaysa ama kasoo galeysa a few hours saacad yar earlier ka hor someone qof ayaa had told wuxuu u sheegay the police qof ayaa wuxuu police ka u sheegay The thieves in Tugadu would try a iskudaye doonto ama a iskudaye doonaan to steal in a hadan the diamonds demanka. When Gorti, the plane, Gorti the Yoradu arrived a timi. Marki the Yoradu a timadeva. Some of the detectives, qaar kamid ah dimbibareya yasha. Some of, qaar kamid ah, the detectives, dimbibareya yasha qaar kamid ah ayaa were waiting. Waxa ay ku sugeen inside gudaha the main building gudaha dhismaha weyn while others inta kuwa kalena were waiting ay ku sugeen on the airfield handabka dayuurada dadkan waa dad qaybsan dayuurada markay imaatay ama imaanshaha dayuurada markay la gaaray qaar ayaa waxay ku sugeen dhismaha weyn ayay ku sugeen dhismaha weyn waa kee gudaha dhismaha weyn bay ku sugeen airportka halka kuwa kalena ay ku sugeen xeendaabka airportka oo diyaaradda macnaheedu xeendaabkeeda ma airportka meesha xeendaabka waa waxa la yiri two men laba nin ayaa took waxay qaadeen the parcel of shandadii waxa ay ka qaadeen ama boorsadii waxa ay ka qaadeen the plane laba nin ayaa waxa ay shandadii ay ka qaadeen dayuurada and carried it waxana ay u qaadeen into the customs house guriga cashuuraadka ama controlka ama wax lagu baaro qolka baaritaanka while into two detectives intii laba dambi baarayaal ama laba dambi baare were keeping ay ilaalinayeen guide waardiye ahaan at the door ee albaabka macnihi ay waardiyeynayeen two others laba kale ayaa opened waxay fureen the parcel shandadii ama boorsadii to their surprise layaabkoogu the precious parcel boorsadii qiimaha lahayd ama shandadii qiimaha lahayd was full of waxa ka buuxay stones dhagaxaan and sand iyo ciid ama carro meesha tan waa la ogaa tuuga joogta dembi baarayaash xataa qaar waa tuugo haddii la doono sidaasi darteed waa lagu dheelay waxa weeye meeshii dheeman ay ka filanayeen fiiri dembi baarayaash iyaga xataa tuugo ku dhex jirta sida macnihii noo muuqanaysa maxaa yeelay boorsada marka ay soo qaadeen iyagiiyaaba dembi baare ah iyagiiyaa rabay inay wax dhacaan nafsadooda waayo meel gooni bay la galeen kuwana albaabkay istaageen laba ah labana baaritaan ay galeen oo waxa weeye inay boorsada fagaan sidaasi darteed in dembi baarayaasha ama baliiska airborka ama gegida joogaba qaar ay tuugan yihiin waa la ogaayo waxaa loo soo diray boorso dhagaxa iyo carro ah akal leef aan marka xoolaha afrika too late aad bay u soo daahday the plane diyaaraddu was late diyaaraddu way soo daahday and detectives dembi baarayaashuna were waiting waxa ay ku sugeen at the airport airborka ayay ku sugeen all morning subixii oo dhan they were expecting waxay rajaynayeen ama ay filanayeen a valuable parcel boorso qiimo leh of diamonds or diamond from south africa ee south africa ka imaanaysay suganayeen a few hours earlier
saacado yar ka hor someone qof ayaa heertoldu wuxuu u sheegay the police that thieves in tuugadu would try ay isku day doonaan to steal inay xadaan the diamond ka. When Gorty the plane arrived, markii dayuuradda ay timaaday, some of the detectives qaar ka mid ah dambibaarayayaasha ayaa war waiting waxayba ku suganayeen inside gudaha the main building, gudaha dhismaha weyn, while intii others kuwa kalena war waiting ay ku sugayeen on the airfield xeendaabka dayuuradda dushiisa. Two men laba nin ayaa took the parcel off waxa ay shandada ama boorsadu ay ka qaadeen the plane dayuuradda and carried it waxaana shandadu ay u qaadeen into the customs house qolka cashuuraadka while intii two detectives laba dambi baare were keeping guide ay ilaalo ka hayeen the door albaabka at the door two others laba kale ayaa opened waxay fureen the parcel boorsadii to their surprise la yaabkoodu the precious parcel shandadii qiimaha lahayd was full of waxaa ka buuxay stones and sand dhagaxaan iyo ciid ama dhagaxaan iyo carro the plane was late dayuuraddii way soo dahday and detectives dambibaarayaashuna were waiting waxay ku suganayeen at the airport airborka all morning subaxii oo dhan they were expecting waxay rajaynayeen a valuable parcel boorso qiimo leh of diamonds or diamond ah from south africa ka imaanaysa south africa a few hours earlier saacado yar ka hor someone qof ayaa had told the police wuxuu u sheegay that thieves in tuugadu would try ay isku dayi doonaan to steal the diamonds in diamondka ay xadaan when the plane arrived goortii dayuuradda ay timaadana some of the detectives qaar ka mid a dambibaarayayaasha war waiting ayaa waxay ku sugayeen inside gudaha the main building dhismaha weyn while others inta kuwa kalena war waiting ay ku suganayeen on the airfield dusha xeendaabka sare two men laba nin ayaa took the parcel of the plane ee ka qaaday boorsadii dayuuradda and carried it waxayna u qaadeen into the customs house guriga cashuuraadka while two detectives inta laba dambi baare were keeping guide at the door ay ilaala ama gaar ay ka hayeen albaabka two others laba kale ayaa opened waxay fureen the parcel boorsadii ayayba fureen to their surprise la yaabkoogu the precious parcel boorsadii qiimaha lahayd was full of waxaa ka buuxay stones and sandies carro iyo dhagaxaan trenisyada aan xariiqna marka the plane was late and detectives were waiting at the airport all morning waa past continuous tense waa war iyo waiting oo ing wadata ficilkaasi ayaa suurageliyay past continuous tense oo affirmative ah weliba they were expecting a valuable parcel of diamonds from south africa waxaad hoosta ka xariiqdaa expecting iyo war waa past continuous tense expecting ing bay wadataa war na waad aragtaa astaanta lagu garta past continuous tense na waa taa a few hours earlier someone had told the police that thieves would try to steal the diamonds a few hours earlier someone had told the police was symbol was past perfect tense tenniska toddobaad ee ingiriiska weeye had you told ayaa meesha taalla thieves would try were conditional way isku dayi doonaan weeye to steal the diamonds when the plane arrived past continuous tense was symbol past tense arrived some of the detectives were waiting inside the main building while others were waiting on the airfield jumladaasi dheer labada ah oo haddana hal jumlad isku ah waa past continuous tense waiting sugitaankii war wadata iyo waiting kale two men took the parcel off the plane and carried into the customs house waa simple past tense laba jumladood oo hal jumlad isku ah weeyada took hoosta ka xariiqo haye erey kale waa maxay haye erey kale waa carry oo carried noqday while two detectives were keeping guide at the door were keeping ilaalinta weeye waa past continuous tense two others opened the parcel waa simple past tense opened to their surprise the precious parcel was full of stones and sand waa simple past tense was full was ahaansho wey
comprehension braces fahan gaaban and composition iyo curis weeye marka comprehension waa fahan braces ee gaaban and composition iyo curis fahan gaaban iyo curis weeye answer ka jawaab this question su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 50 words konton eray waxaan ka badnayn kaga jawaab su'aalahan sidaas lagu yiri answer ka jawaab this question su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 50 words konton eray waxaan ka badnayn kaga jawaab ko how long intee in le'eg war detectives ay dambibaarayaashu waiting ay ku sugayeen at the airport airport intee in le'eg bay dambibaarayaashu ay gegida joogeen ama ay wax ku sugayeen airportka how long intee in le'eg war detectives dambibaarayaashu waiting ay ku sugayeen at the airport dekedda airportka aan dhihilaha ama gegida jumladaasi marka laga jawaabayo waxay noqonaysaa subjectiga the detectives dambibaarayaashu were waiting waxa ay ku sugayeen all morning were waiting at the airport airportka waxay ku sugayeen all morning subaxdii oo dhan saas weey jawaabta saxda waxaan leenahay the maan the detectives were waiting at the airport all morning labo what were they expecting what maxay ama maxaa were they ay ayaku waa dambibaarayaashe expecting ay filanayeen ama ay rajaynayeen from ay ka rajaynayeen south africa dalka koonfur afrika maxay ka rajaynayeen what were they maxay iyagu expecting from ay ka rajaynayeen south africa dalka koonfur afrika ah maxay ka rajaynayeen iyagu jawaabtu waxa weeye they were expecting iyagu waxay filanayeen ama ay rajaynayeen a valuable parcel boorso qiimo leh ama shandad qiimo leh of diamonds ee diamond ah ayay from ka rajaynayeen south africa south africa boorso qiimo leh ayay ka rajaynayeen iyagoo diamond ka buux they were expecting a valuable parcel from south africa way jawaabta saddex where xagee ayaa determine xagee ayaa laba nin take ay u qaadeen the parcel shandada ama boorsada laba nin xagee u qaadeen after the arrival kadib imaanshihii of the plane dayuuradda imaanshaha dayuuradda kadib xagee laba nin ay u qaadeen shandada weer xagee baa determine xagee labada nin ama laba nin take ay u qaadeen the parcel boorsada ama shandada xagee bay u qaadeen after the arrival kadib imaanshaha of the plane ee dayuuradda arrival waa imaansho airportada ama tareenada maxaa ku qoran ama gegida meesha dadka ay dadka ku sugaan dadkooda marka qofkaagu uu soo socdo ama dadka dad diyaarad ay sugayaan in saacaddaas ay imaanayso arrivalka meesha sugidda weeye imaanshaha macnihii waxa imaanaya lagu sugo weeye arrivalaa ku qoran marka dadka qaar way dhoofaan qaarna ma dhoofin weli dadka aan dhoofin aan la hadlayaa arrival haddaad aragto waa meesha macnihii lagu sugto dayuuradda dadka soo degaya ama alaabtaada okay jawaabta waxaan leenahay horta su'aasha waxay ahayd saddexaad weer xaggee ayaa dhirtuumeen xaggee baa laba qof oo take ay u qaadeen the parcel shandada xaggee bay u qaadeen after the arrival of the plane imaanshaha dayuuradda kadib when the plane arrived aad dhihi kartaa ama waxaad dhihi kartaa two men laba nin ayaa took the plane the parcel of the plane laba nin ayaa waxa ay qaadeen boorsadii ama shandadii dayuuradday ka qaadeen and carried it waxayna u qaadeen into the customs house guriga cashuuraadka after the arrival of the plane kadib imaanshaha dayuurada ama waxaad dhihi kartaa two men carried the parcel
into the customs house waa dhigi kartaa two min laba nin ayaa tuug waxay qaaday the parcel shandada into waxay u qaadeen the customs house guriga cashuuraadka after the arrival of the plane kadib imaanshihii duyuurada afar how many detectives how many imisa tira intee la'eg intee in la'eg detectives ee dembi baarayaal ah opened furay it boorsada imisa dembi baare ayaa boorsada furay waxaan leenahay two detectives laba dembi baare ayaa opened furay it iyadaasi boorsada two detectives labo dembi baarayaal ah ayaa opened furtay ama furay it boorsada shan what was waa maxay waxa ahaa the parcel boorsada full of si macnihii ka buuxay maxaa ka buuxay baa lagu yidhi maxaa dhoobnaa boorsada dhexdeeda what was maxay ahayd waxa the parcel boorsada full of ee ka buuxay waxaan leenahay the parcel boorsada was full of waxaa ka buuxay maxay stones dhagxaan and sand iyo carro ama ciid the parcel was full of ama haddii kale waxaad dhihi kartaa the precious parcel boorsadii qiimaha lahayd ama shandadii qiimiga lahayd was full of waxaa ka buuxay stones and sand dhagaxaan iyo carro key structures furayaasha dhismooyinka key structures waxaa weeyaan furayaasha dhismooyinka what were you doing adigu maxaad samaynaysay when goortii I telephoned aan telefoonka soo diray meeshaan waxaan hore kuugu sheegay inaan arki doonno tenisyada ingiriiska oo haddana labalaba u shaqaynaya ama iskaashaan buursanaya sidaasi darteed hadda waxa nagu soo socdaahu waa past continuous tennis tenniska ma arkaysee past continuous tennis loo yaqaano ee afraad oo casharka hadda aan soo qaadanay two late passageka xoogiisa uu ku dhisnaa iyo simple past tennis oo ah tenniska saddexaad ee afka ingiriiska oo isla shaqaynaya ayaana la barayaa in ay isla shaqayn karaan iyo qaabka ay u wada shaqeeyaan ayaanu baranaynaa waana laba baasti oo isla dhashay waayo reer present way wada dhasheen reer baastina way wada dhasheen reer futurena way wada dhasheen conditionalna way wada dhasheen midba siduu doono ha u hadlo hadduu doono e marka dhacdo dhacaysay ayuu ka sheekayaa past continuous tense oo laakiin meesha ay ku dhammaatay aadan ka warhayn waa adiga oo ma arkaysa kasoo tegay magaalo magaalada markaa kasoo tegaysayna dagaal uu ka socday laakiin waa kasoo tagtay ma ka warhaysid meesha dagaalkaasi uu ka dhammaaday uu ku dhammaaday waxaad dhihi kartaa marka haddii wax lagaa weydiiyo war anigu markaan magaalada kasoo tegayay dagaaladu way soconayeen meeshay kusoo afjarmeense ma ogid sidaasi darteed tenniskan waxa uu ka sheekayaa past continuous tennis dhacdo bilowgii aad ogeyd laakiin halka ay ku dhammaatay aadan ogeyn laba daraale dhacdadii iyadoo ay socotaana ay kugu wardambaysay ficilkii oo dhacaya waa adiga oo ma arkaysa ukun dabka saartay maxaa leedahay marka ukuntii oo iyadoo macnihii karkarsamaysa ama bislaanaysa ayaad seexatay oo hurdadu ay kula tagtay ukuntiiya wax lagaa weydiiyey waxaa lagu yidhi war heedhe markaa soo toosta kadib weeye ukuntii xaggee ku dambaysa war anigu xalay markaan seexanayay ukunta way bislaanaysay inay bislaatay iyo meesha ay ku bislaatay adigu ma xaqiiji kartid kambastiga ahna wuxuu ka sheekayaa dhacdo waqti hore dhacday oo dhammaatay oo soo afjarantay hebel waa la dilay waa la dilay hebel wuuno macnihi waa la siiyey waa la siiyey wuu cunay wuu cunay a wuu hurday wuu hurday saas waay key structures furayaasha dhismooyinka what were you doing adigu maxaad samaynaysay firi
ween goortii ay anigu telefonet aan telefoonka soo diray ma ahan markaan telefoonka soo dirayay ma ahan hadda jumlada dambe markaan telefoonka soo diray weeye way dhamaatay basta finito study bara ayaa lagu yiri these sentences jumladahan baro carefully si taxaddar leh u baro care waa taxaddar careful taxaddar badan carefully si taxaddar badan weeye study baro these sentences jumladahan baro carefully si taxaddar leh u baro pay close attention ka taxaddar to the words ee erayada in italics ee farta jiifjiifta ku jira ilgooni ah macnihi waa inaad siisaa waa inaad ilgooni aad ku eegto amaad ku fiirisaa waxaa loo dan leeyahay waxay tahay in marka aad isku xirayso labadan tennis ee ah past continuous iyo simple past marka aad isku xirayso waxaa lagu barayaa waxa isku xirka samayn kara ama conjunction u noqonaya ayaa far yar yar lagu qoray marka fiiro gaar ah u yeelo study baro these sentences jumladahan baro carefully si taxaddar leh u baro pay close attention ka taxaddar to the words erayada in italics ee farta jiifjiifta ama farta yar yar ku jira italics waa farta jiifjiifta when ma aragna hadda far jiifjiifta weeye when goorti I was writing anigu aan no I was watering way when goorti I was anigu watering aan waraabinayay aan biyeynayay waraabin weeye water bay ka timaaday oo biyaha ah verb weeye when goorti I was watering markii aan waraabinayay the garden beerta ama jardiinka markaan waraabinayay it began waxaaba bilowday to rain inuu roob da'o roob inuu da'aba hore ka bilowday when goorti I was watering markaan waraabinayay the garden beerta markaan waraabinayay it began waxaa bilowday to rain roobka inuu da'o marka meeshatan garden hadda waad aragtaa joogsi kuma jiro hakad baa ku jira hakadka sharcigiisana waxa weeye meesha aad ku aragto qormadii ama jumladda way sii socotaa weeyaan saa awgeed haddii joogsi meesha uu oolaan lahaa waxaan dhihi lahayn waa laba jumladood aan shaqo iyo shuqul isku lahayn hadalkooda aanan isla socon laakiin haatan hakad baa yaalla saa awgeed u baro in jumladdu laba tennis ay tahay laakiin ay wada socoto when goorti I was watering aan waraabinayay the garden beerta markaan waraabinayay it began waxaa bilowday to rain inuu roob da'o ka gudub I was anigu having breakfast waa aan quracanayay when goorti the telephone rang markii telefoonka uu dhawaaqay ama uu soo dhacay dhacdada tan telefoonka ah way dhammaatay basta tanna waa mid bilowgii iyadoo bilaabatay la ogaa ficilkii uu sii socday laakiin meesha uu ku dhammaaday aan la ogeyn I was having breakfast anigu waan quracanayay when goorti the telephone rang telefoonkii uu dhawaaqay while intii we were having annagu aanu qaadanaynay a party xaflad intaanu qaadanaynay intaanu xafladda macnihi aan qaadanaynay the lights nalalkii ayaa ama laydhadhkii went out waa ay baxeenba waa ay iska dameen nalalkii baa damay zam mugdi ay yimaaday while intii we were having annagu aanu qaadanaynay a party xafladda intaanu joognay oo aan ciyaaraynay the lights nalalkiiba went out nadaayay church ninka la yidhaahdo was reading waxa uu akhrinayay weeye church ninka la yidhaahdo was reading waxa uu akhriyayay ama waxa uu akhrinayay waa uu akhrinayay weeye church ninka la yidhaahdo was reading waa uu akhriyayay while intii his wife
intii xaaskiisu was listening to ay dhagaysanaysay maxay the radio raadiya. Halkan laba basti continuous tense baa la isku xiray, laba jumladood oo past continuous labadabooda ah baa la isku xiray. Church ninkii la yiraahdo was reading, waa uu akhrinayay, while intii his wife xaaskiisa was listening to ay dhagaysanaysay the radio raadiyaha. Haddii laba past continuous tense la isku xiray, annaga laba basti ee basti jumlad continuous ay past continuous jumlad ah iyo past tense jumlad ah ayaan isku xiraynay. Marka haddii qoraagu uu dhahay laba continuous aan isku xiraya, waxaan ku diidaa waa sheekadii ninkii yiri oo kale dameerka subag haddii la siinayo ana waxaan ku diidaa uu yiri, waxaan ku diidaa anigu, waxaan ku diidaynaa isla tenniskii awal laba tennis aa isku xirana la lahaa jumladahooda, hadda hal tennis isla kii haddiina la dhahay isku xira, maxaan ku diidaynaa? Inbaa hadda ka hor macnihii subag uu haystay, subaggii uu marka wuxuu siinaya dameer, markaasaa nin kaloo xoogaho raashiin qalayla sida digir ama cambuulo qalayla wata ayaa u yimaaday. Ninkaana wuxuu la soo kulmay subag siinaya dameer. Warniyo walaala wuxuu yidhi ma waadan bani aadan ahayn, ninkaana cambuuladii ayuu qalayl ku haystaa uu cuni la'yahay. Cambuulada ma ogtahay subagga marka lagu daro aad bay u wanaagsanaanaysaa socoshadeeda caloosha inay tagto. Marka wuxuu yidhi walaalo ma waadan bani aadan ahayn, maxaad dameerka subag u siinaysaa uu yidhi, maxaa kugu dhacay niyow? Markaasaa wuxuu yidhi warniyow adiga subag aad u baahan tahay yiri, waan ku arkaa cambuulaad sidataa, sida awgeed haddii subagga aan macnihii wax kaa siiyo dameerka inaan siiyo maxaa ka warna uu yidhi, dameerkaygana aan siiyo hadda aan ku siiyo. Ninkii cambuulada sitay wuxuu yidhi haddii dameerka subag la siinaayo aniguna aan wax ka helaayo maxaan ku diidayaa buu yidhi. Haddii dameerka subag la siinaayo aniguna aan wax ka helaayo maxaan ku diidayaa? Marka haddii jumladdii past continuous tennis ahayd ama tenniskii past continuous tennis ahaa shalana loo sheegay ama hadayna loo sheegay in jumlad kale lagu xirayo simple past ah, haddana maanta ay timaaday jumlad past continuous tennis ah iyo jumlad kale oo isla iyadii past continuous tennis ah isla tenniska in la isku xiraayo, maxaan ku diidaynaa annaga? Church ninkii la yiraahdo was reading, waa uu akhrinayay, while intii his wife xaaskiisu was listening, ay dhagaysanaysay to the radio raadiyaha. I was getting on, anigu waxaan fuulayay ama aan korayay koritaanka dad baacay u qaata hadday doonaan, laakiin af soomaaligu waa sida merga oo kale wuu jiidjiitama hadba waa dhankii loo jiido sidaa garo. Hadda korida waa fuuliddii, fuulidda xataa cay bay noqonaysaa haddii la xumeeyo, af soomaaliga oo dhanna sidaa ah inta badan. I was getting on, anigu waxaan fuulayay the bus, baska ama kuryeeriga ayaan fuulayay. Bus waxa weeye waa bas af ingiriiska waa maxay, waa bas af talyaanigu waa bus, faransiisiga waa bus, bus weeye faransiisigana baska ma foga, af soomaaliga kuryeeriyaan u haya aniga. Marka as I waxaan leenahay as I was getting on, sidaan u fuulayay the bus kuryeeriga, I slipped, anigu waan simbiraxday ama waan turaanturooday. Turaanturo weeye af soomaaliga asalka ah, simbiraxshana waa la dhihi karaa weliga muus ama moos oo weliba aad u bislaaday oo qolofta keliya meel inta lagu dhigay sibxad ama sibir shamiinta ah, adoo macnihii kaba wata macnihii ma ku sibaxday intaad lugta saartay sibaxsho turanturosho. Suugaanta soomaaliyeed turanturo way ku dhisan tahay. Okay, I was anigu getting on, waxaan fuulayay the bus baska, as I was getting on, sidaan u fuulayay the bus baska, sidaan u fuulayay, I slipped, sidaan kuryeeriga u fuulayaba, I slipped, waan simbiraxday, and hurt, waxaana ka dhaawacmay my foot, cagtayda, cag iyo lug aan kala saarno.
dadka qaar baa isku qaldi kara ingiriisiga ama af soomaaliga xataa. Cagta waa midda dhulka aad dhigato waay, kabahna ingiriisiga lugtana waa tandheer, ingiriisiga lugta leeg buu yiraahdaa, fuudna waa cagt. Haddana fuud baa la isku sii qaldi karaa eray ahaan ingiriisiga. Fuud dad baa cunto u yaqaana, iska jir. Fuud markay cuntada tahay waa FOOD, markay cagta tahayna waxaa weeye FOOT. T iyo D bay ku kala duwan. Hadday T noqoto qaybta dambe waxa weeye cag, football oo kale kubadda cagta ama banooniga lugta ee cagta. Someone qof ayaa noqta at wuxuu soo gargaraacay the door albaabku soo gargaraacay. Just as isla markii ama sidanba I was getting into sidan aan macnihi u gelayay ama aan ugu dhacayay the bath wadada yar. Bath waxaa la yiraahdaa wadada yar ee luqluuqa ah, baadiyaha magaalada haday taa luuqa yarka ah ama jidadka luuqa yar ee 6 mitirka ka yar. Baadiyahana waxaa loo isticmaalaa meelaha macnihi baadiyaha dadka aadka baadiyaha aad bay u yaqaanaan, waxay yiraahdaan tubir waa wada tub xataa, laakiin tubta yarta ee ma arkaysay xoolaha xoolaleyda iyo dadka baadiyaha aad u yaqaana. Marka baad waa wada adiga aad u yar. Marka waxaan leenahay someone qof ayaa knocked at the door, war qof ayaa albaabka soo garaacay. Just as isla markii I was getting into isla markii aan macnihii ku dhacayay the bath wadada macnihii isla markii aan wadada ku dhacayay aan sii socday. Someone qof ayaa the plane diyuuradda was late, diyuuraddii way soo daahday. And detectives dambi baarayaashuna were waiting waxay ku sugayeen at the airport airborka ama gegida ayay ku sugayeen all morning subixii oo dhan. Exercise layliyo underline hoosta ka xariiq baa lagu yiri the verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira hoosta ka xariiq waa ficilade which kuwaasoo tell us annaga inoo sheegaya what was happening wixii dhacayay oo loola jeedo past continuous tense. Underline hoosta ka xariiq all the verbs dhammaan ficilada in the passage ee qormada ku jira which tell us kuwaasoo annaga inoo sheega what was happening waxa dhacayay. B what was happening maxaa dhacayay when goortii calaam su'aal. Waxaad marka lagu tusayaa in marka jumladan jumlad aad rabto inaad ku rakibto when la isugu xiri karo. Read akhri the passage qormada akhri again mar kale qormada akhri then kadibna answer ka jawaab this question is su'aalahan. Read akhri baa lagu yiri the passage passage-ka kore ee too late mar kale akhri qormada marka akhrisid again mar kale akhrisid then answer kadibna ka jawaab the question is su'aalaha kuwa kana. Write qor baa lagu yiri a complete sentence jumlad dhameystiran adiga qor in answer jawaab ka qor to each question su'aal kasta jumlad dhameystiran ka soo saar adiga. Su'aal weeye jumlada laga rabaa marka dhameystiran. What was happening maxaa dhacayay when goortii the plane arrived maxaa dhacayay markii diyaaradda ay timi jawaabaana laga rabaa adigaana laga rabaa ani, laakiin waa ku caawi karaa waa is caawinayna. What was happening maxaa dhacayay when the plane arrived markii diyaaradda ay timaaday waxaa lagu fasaxay passage-ka inay akhrisid adiga maxaan leena marka when the plane arrived diyaaradda markay timaaday to mean laba maya waxaan leenahay when the plane arrived markii diyaaradda ay timaaday some of the detectives qaar ka mid ah dambi baarayaasha ayaa were waiting waxay ku sugayeen in the main building dhismaha weyn while others were waiting on the airfield intii qaar kalena ay ku sugayeen hankar kore ee ciindabka diyaaradda. What was happening maxaa dhacayay when goortii two of the detectives markii laba dambi baare opened the parcel boorsada ay furayeen maxaa dhacayay
waxaan leenahay while two detectives intii laba dambi baaray were keeping guide at the door ee albaabka ku furayay albaabka macnihii gaar ka hayeen two others laba kale ayaa opened furay the parcel shandada si write qorbaal guuri sentences jumlada of your own in answer jawaab adiga aad iska leedahay ee ah qor to this question su'aalahan jawaab iskaaga ka soo saar adiga macnihi uu ka jawaab each answer jawaab kasta must begin waa inay ka bilaabataa with I was le waa in laga bilaabaa wax kale ma laga bilaabi karo what were you doing maxaa samaynaysay when gorti I telephoned you markaan telefoonka kuu soo dirayay adaa ka jawaabaya I was waxaa leedahay marka continuous aad dhisay waxaa rabtidaa sheegi kartaa waxaa dhigi kartaa I was anigu learning English Ingiriis baan baranayay when gorti you telephoned me aad telefoonka ii soo dirtay ma fahamta saasaa u dhisi kartaa labo what were you reading maxaad akhrinaysay when gorti I saw you aan kugu arkay in the library maktabadda ama libraryga this morning subaxan markaan kugu arkay maxaad samaynaysay jawaab iskaaga waxaa leedahay I was anigu borrowing a book from the library library-ga ayaan buug ka soo amahsanayay ama aan ka soo qaadanayay tabal ahaan when gorti you saw me gorti aad igu aragtay in the library-ga this morning subaxan saasaa dhigi kartaa saddex what were you saying adigu maxaad odhanaysay ama maxaad dhahaysay when gorti I interrupted you markaan adiga ku qashqashaaday maxaad dhahaysay waxaad leedahay I was anigu singing when heesayay when gorti you interrupted me markii adiga ay qashqashaadaysay heesaa haddii mirahooda ay fiican yihiin oo music aan lahayn wax dambi ma leh music unbaa masaamiiru shaydaana inkastoo culimaiga waayo heesaasi gabay waa isku mid gabayga haddii aad wanaajiso oo macnihii dadka aa ku gubaabinaysay dembi ma yeelanayo laakiin wallaahu aclam d soo rog what was happening maxaa dhacayay what happened maxaa dhacay waa laba baasti what was happening waa past continuous tennis what happenedna waa simple past tennis ahaan wey tenniskii meesha kuma qorna laakiin macalinkaa laga rabaa inuu caddeeyo sharaxaada give c baa lagu yiri the correct form qaabka saxan c of the verbs ficilada in brackets ee qoyseenka ama goobaha ku jira qaabka saxan u dhib ko as my father sidii aabahay past continuous tennis ee laga raadinayaa fiiri waskan aabaha wasuu qaadanaya as my father sidii aabahay ficilkana ing ku daro leave ah as my father sidii aabahay was leaving uga tagayay the house guriga sidii uga baqoolayay the postmaninkii boostaalaha ayaa arrived at ka dhigay ayaa yimid tom ninka la yiraahdo muxuu sameeyey tom ninka la yiraahdo walk was walking waxa uu ka shaqaynayay in the garden beerta while maya tom ninka la yiraahdo walked aleda tom wuxuu ka shaqeeyey in the garden beerta ayuu ka shaqeeyey while intii I was anigu sitting and iska fadhiyay in the sun qoraxda intaan qoraxaysanayay saddex as I was walking way down sidaan ugu lugaynayay the street wadada I met aka dhigay met waxaan la kulmay charlie qofka la yiraahdaan la kulmay afar while intii he was reading uu akhrinayay the letter warqadda intuu akhrinayay isagu waxaad u bedelaysaa had d ku dar he heard waxa uu maqlay a knock at the door qarqaraac iradeed iridii oo la gargaraacayo maqlay irid la gargaraacayo shan while intii mother hoyo was preparing ay diyaarinaysay lunch hoyo intay cashada diyaarinaysay janet gabadha la yidhaahdo set waxa ay habaysay the table miiskii bay soo qabatay lix she iyadu dropped aleda waa ay daadisay the troy toortadii ayay daadisay try toortana waa la dhihi karaa
she waxyaabaha buskudka laga sameeyo waay iyo macnihii tortada she dropped way daadisay try tortadii way daadisay when gorti I was speaking to her markaan iyada la hadlay special difficulties waxyaabaha ugu adag ee qaaska two men laba qof ayaa took the parcel off laba qof laba nin ayaa qaaday shandada waxay ka qaadeen ama boorsada the plane dayurada horaa u soo aragtay Do you remember ma xasuusataa baa lagu yiri these sentences jumladahan waxaad soo ka soo tagtay baa haddana dib lagu xusuusinayaa Do you remember miyaad xasuusataa these sentences jumladahan waxaad xasuusataa ma kam kaalay baa lagu yiri and took at and look at fairy my photograph album albumkaygi sawirka fairy fairy yeah? To look at xusuus waayo waa waxaad soo dhaaftay oo lagu xusuusinayo I am anigu looking for anigu waxaan raadinayaa ama baadi goobaya my pen qalinkaygii baan doondoonayaa I lost it waan lumiyay qalinka isaga ah this morning qalinkaygii saakan iska lumiyay look for iska ilaali raadin search bay la mid tahay will you adigu look after ma ii xanaanayn doontaa the children for me Will you adigu look after ma xanaanayn doonta the children caruurta for ma u xanaanayn doonta me aniga ma ii xanaanayn doonta please fallan waxaad soo martay xusuus waa Now hadda read akhri baa lagu yiri marka these sentences jumladahan adiga akhri instead of saying intaan dhihi lahayn maxay he took off wuxuu iska saaray ama uu iska siibay his coat Court kiisa ama jaakadiisu iska siibay intaanu dhihi lahayn we can say waxaa ka si macaan oo aan dhihi karnaa oo aan leenahay he took his coat off saasna waa dhihi karnaa hadal qurux badan weeye markaas labaduba waa sax laakiin midba midba ka fiican ama waxaan dhihi karnaa annagoo pronoun isticmaalayna jaakada bedelkeeda magacweel aan u soo qaadanayno he took it off uuba iska saaray He put out wa u denshay the fire. Dibka ayuu damiyay ama uu baqtiyay. Af Soomaaligu waa damin ama baqtin. He put out wa u baqtiyay. The fire dibka ayuu baqtiyay. He put the fire out. Dibka wa u baqtiyay. Ama he put it out wa u baqtiyay. She iyadu put on waxa ay gashatay. Her hat. Koofiyadeedii ayay gashatay. Koofiyad. She iyadu put her hat on waa ay gashatay koofiyadeeda ama waxaanu oran karnaa she put it on waa ay gashatay exercise layli way we anagu can change waa bedeli karnaa baa lagu yiri the position booska of the words ee erayada in italics booska erayada farta jiif jiifta ku qoran waanu bedeli karnaa in some of sentences qaar kamida jumladaha below ee hoos ku xusan jumladaha hoos ku xusan ee booska erayada waanu bedeli karnaa waliba erayada farta jiif jiifa ku qoran booskooda waan rogi karnaa ayaa lagu waan bedeli karnaa we can change waanu bedeli karnaa the position booska of the words erayada in italics ee farta jiif jiifta ku jira in some of qaar ka mid ah the sentences below jumladaha hoos for instance saa awgeed For instance, sa daraaddeed sa awgeed sidaasi darteed we can change waanu bedeli karnaa the position booska of the word erayga out. Erayga out booskiisi waan bedeli karnaa in this sentence jumladatan. He put out isagu waa uu baqtiyay ama waa uu danshay the fire dabka. Badlakiise we cannot change ma bedeli karnaa lagu yiri the position booska of the word erayga for lama bedeli karo. Jumladaha soo socda ee hoos farta jiif jiifta qaar kamida jumladaha waa bedeli karnaa cudurdaar qaar kamida awel baa lagu yiri haddana waxa lagu leeyahay out booskeedu waa bedeli karnaa laakiin for meesha ay ku jirto marnaba lama bedeli karo out waxay u taagan tahay compound preposition laakiin for preposition of purpose waxba lagama bedelo qofkii naxwaa yaqaana we can change waa bedeli karnaa the position of word booska erayga out ee ah in this sentence jumladan he put out uu baqtiyay
the fire dabka, but like he said, we cannot change ma beddeli karno the position of boska of the word ee erayga ah for in this sentence jumladan. He is looking for wuxuu raadinayaa his pen qalinkiisi for taasi ma beddelanto. Where possible halka macquulka ah, halka macquulka ama halka suuragalka ah, change beddel baa lagu yiri halka suuragalka ah, change beddel the position of the words boska erayada beddel in italics ee farta yar ku jira in the sentences below ee jumlada hoose halka suuragalka ah weeye oo qura ayaad beddelaysa. Where possible halka suuragalka ah, halka macquulka ah, halka aqli galka ah, halka miskax galka ah, change rog beddel the position boska of the words ee erayada in italics ee farta jiifta ku jira in the sentences below jumlada hoose wixii macquula beddel waxaan macquul ahayn ka tag. Ko adaa iskale waan kaaga tagayaano waxa weey hal ama laba unba sheegaya hadii aan iskaalmaysanana de wax dhiba ma leh. He isagu gave away waxa uu siiyay waxa uu dhiibay all his books bugaagtiisoo dhan. Gave away maxaan ku bedelnaa ka tagid maan leenahay ha waa la bedeli karaa out waa lagu bedeli karaa. He gave out isagu waa uu ka tagay all his books bugaagtiisoo dhan. Labo she iyadu woke up waa ay soo toostay. She woke up waxay toosisay weeye the children caruurta early aroortii hore this morning aroortii hore ee saaka ayay caruurtii jaftay. She iyadu woke up waxa ay toosisay the children caruurta all ee early aroortii hore this morning saakay aroortii ay jaftay caruurtii iyadu. Marka meeshaasi up ah far jiif jiifta waaye out baan ku bedelaynaa. Waxaa marka meesha ogaataa waxaa isku mid noqonaya woke up iyo woke out toosin wey give away iyo give out ka tegid wey saa ogsoono ee dhiibid wey. 3 he is isagu looking for wuxuu baadi goobaya ama uu raadinaya his umbrella daladiisa ama daladiisa ama shataradiisa shatarad dalad isku mid wey af soomaaliga waan bedelaynaa soomaan 4 qofaad degdegaya ma ogtahay wuxuu leeyahay macalinku wuu wareersan yahay for in lagu bedela out laakiin waxaan leeyahay lama bedeli karo for ma bedelantaaba lagu sheegay sideedaa lagu daynaya. He is isagoo looking for wuxuu raadinayaa looking oo keliya waa fiirinta looking for waa raadin. He is looking for wuxuu raadinayaa his umbrella shataradiisa ama daladiisa. 4 they iyagu cut off waxa ay gooyeen ama ay jareen the king's head madaxa boqorka ayay jareen madaxa ayay ka gooyeen ruf decapitation ay ku sameeyeen qoorka gooyin kurka gooyin kurkay ka jareen. Marka waxaan leenahay they iyagu cut out out waa lagu bedeli karaa iyagu waxay jareen cut out marka waa jaris they cut out waxay jareen the king's head madaxii boqorka ayay ruf way gooyeen kuma haysto. 5 put on gasho your hat koofiyadaada and out iskan and coat iyo jaakadaada put on gasho your hat koofiyadaada and coat iyo jaakadaada. Anaga caqliga waa inaan ka shaqaysiina jumladaha qaar waxa weey lama bedeli karaa bana la yiri macnihi waa laga tagi karaa qaar un bedel hadaba ee for lama bedeli karay ahayd soomaan ha put on na sideedan ku day karnaa hadii la doonana out waa keeni karna laakiin sidaasaa ka macaan waxay gashatay koofiyadeeda iyo koodhkeeda ama jaakadeeda. 6 give it back see dib u sii to your brother walaalkaa dib u sii give it out waa laga fiicanyay sideedaan ku daynayna give it back dib u sii to your brother walaalkaa dib u sii. 7 help me caawi to lift up inaan qaado this table miiskan qaadidiisi igu caawi lift up waxa weeye qaadid weeye lift out up out waa lagu bedeli karaa hadda lift up
قادت lift out ولو بدل كرا up boss اي تاي out ديب كما ايمان هاي سان نوي كسو حانت سيديد take off اسكسيب your shoes كبهاغا and put on gasho your slippers دعسكاغا gasho سيداسي واسح لكن off وانكو بدل كرنا out take out اسكاقات your shoes كبهاغا and put on gasho your slippers دعسكاغا سغال he is isagu looking at wuxu fiirinaya ama u eegaya ama u dhuganaya ama u isha la raacaya ama u shiishka ku haya the picture sawirka ayuu eegaya he is looking out waan dhigi karnaa inkastoo look at sideeda lagu daynaayo hadda maxaa yeelay look out mararka qaar waxay noqonaysaa iska jir look out hadii lagu dhaho adoo baabuur saaran oo kale tusaale ahaan baabuurkii wuxuu marayaa waddo ciriiri ah oo geedo badan hadii lagu dhaho marka look out loo macno yeelanaysaa mar waxa weeye banaanka eeg marna waxa weeye iska jir marka aduu maskaxdaada isticmaalaysa look out dareerkii wuxuu ku leeyahay kursi kale adoo kursi geeskiisa look out taaqad iyo furan marka meesha la maraayo waa juq oo geedihii iyo ma arkaysa baabuurkii uu hoos maraayo oo dhinac maraayo oo macnaheedu waddadii ciriiri ay tahay markaasi banaanka ma eegaysid haddii banaanka ay eegtid adiga macnaheedu dhaawacay laakiin macnaheedu waxa weeye iska jir weeye sideedaan ku day karnaa hadda he is looking at wuxuu eegaya the picture sawirka look out sideeda ka waxba ka bedelin look at send her u dir away send her away dir or ama she will cause waxay sababi doontaa terrible dib ayay sababi doontaa naga dir ama dhibay sababaytan send her dir away naga dir or mise she will cause trouble ama dhibay sababi doontaa send away away waa bedeli karnaa out waa ku bedeli karnaa send her out dir or ama she will cause trouble dhibay sababi doontaa they have bullet iyagu waxay riixeen down waxay riixeen the old building dhismihii da'da ahaa ee macnihi dhammaadka ahaa ama duqa ahaa ayay riixeen they bullet out way make up isticmaal ama geli your mind maskaxdaada kici weeye maskaxdaada ka shaqaysi fahamsi weeye make out waa lagu bedeli karaa he asked wuxuu weydiistay for a permission fasax ayuu weydiistay to leave uu ku guuro ama uu ku tago fasax uu ku haajiro ama uu ku guuro ama uu ku tago ayuu weydiistay permission waxa weeye fasax weeye permission waa fasax vacation bay lamid tahay ask for waxa weeye weydi codsasho waay weliba ask waa macnihi weydiin ask forna waa codsasho request bay lamid tahay sidaasi darteed sideedaan ku daynaynaa tanna he isagu asked for waxa uu codsaday permission fasax ayuu codsaday fasaxaasoo ku qotoma to leave in uu ku guuro 14 she iyadu through waxay tuudhay ama ay tuurtay throw bay ka timaaday throw waxaa loo qoraa oo tuurista ah markuu infinitive tahay THROW pastiga waa through past participle waa thrown waa THROWN marka waxaan leenahay she threw away waxay tuurtay all the newspapers dhammaan warfidiyeenadaasi ama joornaaladaasi dhammaadka ah ayay iyadu tuudhay she threw waxay tuurtay ayaanu leenahay out she threw out waxay tuurtay away waxaan ku bedeli karaynaa out she threw out waxay tuudhay all those old newspapers waraaqahaas ama joornaaladaasi ama warfidiyeenadaasi dhammaadka ayay tuudhay she iyadu threw away waxa ay tuudhay all those old newspapers joornaaladaasi ama warfidiyeenadaasi dhammaadka ah ayay iyadu tuudhay threw out ayaan ku bedeli karnaa casharkan halkaas ayuu ku eg yahay casharkii 7 ee practice and progress too late
naftaydi iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida alle. Waayo miskax ku haynta cabsida alle waa tilaabada koowaad ee ilbaxnimada. Kulankan kulankiisana haddii nala kala hor qaato waxaa ballanteenu ay tahay jannatul fardawsa. Fardawsa.